doktoraysa Faadumo Sheekh Cali Jimcaale oo ah doktoraysa ku takhasustay cudurrada dhimirka ayaa muddooyinkii dambe ku sugnayd magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Doktoraysada ayaa sheegtay inay dabiibtay in ka badan 44 qofood oo qaba xanuunada dhimirka. Waxaan qaabilnay 9 qof maalintii ugu horeysay, 7 qof oo isbitaalka noogu yimid iyo 2 qof oo guriga ugu tagnay. Labada qof oo guriga uga tagnay waxay ahaayeen wiil yar oo 17 jir ah oo silsiladeysan iyo nin 22 sano jir ah oo qol yar ku xirnaay 30 sano oo asna xanuunsana. Adiga isku dar waxaan qaabilnay maalmihii dambe aan shaqeynay, waxaan qaabilnay 44 qof oo isku jira dad waaweyn oo xanuunsana, xanuun kala nooc qabo, iyo waliba waxaan qaabilnay ilmo badan oo xanuunsana dhinaca la yiraahdo autismka ama mental retardation, ilmo oo maaragtay horumarka maskaxda ay fiicnayn oo horumarkooda uu gadaal u dhacay. Anigana hadda shaqada ay hortaalla waxa waaye fundraising, inaan lacag raadiyo, lacag lagu gado daawo. Maxaa dad badanoo waxaa noo yimid masaakiina oo aan haysanin lacagtii ay daawada ku gadan lahaayeen. Marka mid waxa waaye waxa la yiraahdo diagnosis, qofka xanuunkiisa waa maxay, taa waa sheegi karaa, maxaa waa cilmigaan bartay, waana sheegi karaa qofkaas wuxuu u baahan yahay ama daawo ama la tali ama la hadal. Laakiin hadday daawo tahay qofkii daawada gadan karin, marka shaqadeydii wax badan ma tarin, diagnosiska wax badan ma tarin, maxaa qofkii lama daaweyn karo. Marka aadan ugu baahannahay inaan helno daawo oo dadka masaakiinta ah oo aan gadan karin la siiyo. Dadka lacagta haysto awoodana inta loo qoro daawada ay magaalooyinka farmasiyaal badan ku yaala magaalada ay tagaan ay kasoo gataan. Dhanka kale, doktoraysada ayaa sheegtay inay tababar siisay dhakhaatiir ka sii shaqayn doonto howlaha la xiriira xanuunada dhimirka inta ay ka maqan tahay waddanka. Shaqaalihii aan u sheegnay barnaamijka aan wadno iyo saan jecelnaha inaan u sii wadno. Marka hadda shaqadeydii way dhammaatay maanta. Waxa kaliya aan ku darsan lahaa shalay oo dhan waxaan joogay meelahan la dhaho cilaaj ama quraansaar oo ay joogaan 16 qof, 4 dumare iyo 12 rage. Aan ku qaabilnay, aan baarnay, qaarna waxay u baahnaayeen daawo, qaarna waxay u baahnaayeen in lala taliyo kaliya. Waana ku jireen kuwa aan dhibaato saas u badan jirin, laakiin dhibaato xagga qoyska ama baahida guud ee hayso. Cisbitaalka Beledweyne markaan fariistay waxay ahayd shaqada aan qabannay oo dhan bilaash, wax dadka ma qaadanin kumi, barnaamijkana kuma jirto in dadka lacag laga qaato. Doktor Axmed Shire oo ka mid ah dadka tababarka qaatay ayaa ka sheekeeyay waxa uu ka faa'iiday tababarka ay siisay doktoraysa Faadumo. Cilmiga noo baray waa in loo saadiyo cudurka dhimirka, sida maaragtay loo wareesto, sida maaragtay bukaanka loola tacaamulo, iyo sida daawadu loo qoro, iyo sida loola socdo. Bukaanno badan aan qaabilnay, dabcan maaragtay aadan ma nagu faa'iidnay, waana la socon doonaa xiriirkoodii, anaa hadda contactiga ka ah oo la sii socon doona bukaanadaas ayaga. Week oo wuxuu ahaa maaragtay aad u muhiimsan, oo maaragtay bukaanka aad loola maaragtay loo tacaamulayay. Waxaan rabaa halkaas hawsha inaan ka sii wado, hawsha ay bilowday muhiimka ah inaan halkaas ka sii wadno oo maaragtay sii ballaarino, oo aniga wakiil uga noqdo xarunta isbitaalka Beledweyne ee ayadana halkaas aan ku sii xiriirno, oo meel ay bilow ay ka noqoto Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe. Saas ayaan ku rajaynahay, waana aan ugu mahadcelinayaa tababarka ay na siisay doktoraysa Faadumo Sheekh Cali Jimcaale. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle, ahna agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Beledweyne Axmed Maxamed Khaliif, ayaa codsaday in la caawiyo dadka qaba xanuunada dhimirka maadaama ay u badan yihiin dad aan waxba haysanin. Doktoradda waxyaabihii aan hadda aan ka dhaxalnay waxaa ka mid ah iyadoo oo tababar siisay 2 dhakhtar iyo 1 neeris oo ay ku tababartay daaweynta iyo la dhaqanka iyo sida wax loogu qabto dadka dhimirka, cudurrada dhimirka qabo oo dhimirka la, isla markaasina waxay xataa ay guryaha ugu tagtay badan bukaano badan oo cudurkaas la ildaran. Runtii waxa weeye cudurkan
ama isbishaalistaha ay tahay dhaqtarada iyo aqoonta u leedahay wuu ku yaryahay maarta soomaaliya qof ku takhasusay cuduradan iyadoo ay wasaaradda caafimaadka federaalka lafteeda ay la soo xiriirtay oo aan ku xiriiriyey si ay maaragtay waddanka soomaaliya cudurka dhimirka wax looga qaban lahaa maadaama ay aada ugu badan yahay cudurkan oo ay sababtay dhibaatada waddanka taagan ama dhibaatada ama dhaqaale ama dhibaatada maaragtay amni darro oo ka jirto sabab u tahay cudurkan runtii dadka qabo waxay u badan yihiin dad sabool ah maadaama dhaqaale ahaan ay dadkaas ka liitaan oo guryaha ay ku xiran yihiin waxaa jirtay maaragtay in aysan heli karin inay iska bixiyaan daawooyinka taasi oo maaragtay tan loogu tagay ahayd ganacsatada inay qayb ka qaataan contribution dadkaas loo sameynayo oo dal iyo dibad ah iyadoo aan jecelna hadduu ilaahay dhaqtaradda inaan ka faa'iidaysano cisbitaalka weyne gobolka Hiiraan uu ka faa'iidaysto iyadoo cisbitaalkana aan siinay ilaa 300 oo aan jecelna hadduu ilaahay yiraa soo noqodkeeda dambe inay ku shaqayso halkaas oo maaragtay ku daawayso bukaanada.